waxaa laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay dadka la dhiban xanuunka gaaska si aad xal uga heshid fadlan dhammayso muuqaalka waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka sheergareyso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta sidoo kale xagga hoose ka bac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalka sidoo kale muuqaalkane laag badan sii si ay meel badan u gaaro mahadsani gaasku waa astaan xanuun aan la jeclaysan karin marka uu ku hayo su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay maxaa sabo amaba keena gaaska xaalado badan ayaa keeni karo waxaana ugu horeeya bakteri ee loo yaqaano helicobacter pylori ama h pylori intu badan bakteridan waxaa laga qaadaa cuntada iyo cabitaanada wasaqaysan sidoo kale waxaa keeni karo daawooyinka qaar sida asbriinka dicoclofiinka ibuprofiinka iyo daawooyinka loo isticmaalo naqaska waxaa kaloo keeni karo amaba sababi karo walwalka iyo walbahaarka sidoo kale waxaa keeni karo amaba sabo aashitada caloosha oo ziyaada intu badan waxaa ziyaadiyo gaajada iyo xanuunada aashitada calooska ziyaadiyo waxaa kaloo keeni karo amaba sababi kara gaaska cuntooyinka dufunta amaba saliidda ay ku badan yihiin sidoo kale waxaa kaloo keeni karo isticmaalka mukhaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka iyo xaalado kale oo badan su-aashu kaloo isweydiinta mudan waxay tahay maxaa ku garan kartaa amaba ku aqoonsan kartaa in gaas uu ku hayo amaba gaas aad leedahay haddii uu gaas uu ku hayo waxaa isku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadaha sida xanuun boga amaba caloosha gaar ahaan qaybta bidix ama midig ee caloosha lalabo ama matag gaar ahaan markaad aragtid cunooyinka dufunta waxaa kaloo isku arki kartaa dibiryo ama daaco ama xanuun hal mar lagugu dhagaayo intu badan xanuunkaas qofku wuu nafisaa haddii ay aariga ka yimaado amaba u daacdo waxaa kaloo lagu arki karaa amaba isku arki karaa qofka xiliyada gaaska uu ku kacsan yahay garaaca wadnaho siyaado amaba jirka ololo gaar ahaan caloosha calacalaha iyo cirbaha waxaa kaloo lagu arki karaa afqaleel ama abateedku qofka ka yidhaahdo miisaankiisa oo hoos u dhaco laabjeex ama qofka in ay aashitada caloosha ama biyo xaraara ay dib ay ugu soo laabato korkoo cuntada cuni kadib su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay sidee ugu hortegi kartaa xanuunka gaaska qodobka ugu horeeyo waa in aad ka hortagtaa cunooyinka gaaska kiciyo waxaan ka hormarayaa cuntooyinka u daran amaba kiciyo gaaska waa in aad ka fogaataa cunooyinka milixda iyo dufunta ay ku badan yihiin sidoo kale waa in aad ka fogaataa cunooyinka ay ku badan yihiin waxyaabaha raashinka lagu carfiyo sida xabaashka waxay aad u badiyaan aashitada calool waxaa kaloo lagaa doonayaa in aad ka fogaatid amaba aad iska yaraysid cunadiista hilibka cas ama hilibka guduudan sida lo-da ariga iyo geela maxaa yeelay faad badan iyo brotiin badan ayay leeyihiin si loo burburiyo calooshu waxay soo deynaysaa aashit badan ayay soo deynaysaa oo gaaska ayuu kugu kicin karaa hilibka cas bedelkiisa waxaad cunaysaa hilibka cad sida digaaga iyo kaluunka aad ayay kuu caabinaa xaddi badan cuntaha ha cunin waxaa loo baahan yahay cuntada inaad inyar aad cuntid sidoo kale waa in aad ka fogaatay ama aad iska ilaalisaa cunooyinka la shiilay amaba dufunta leh cuntada waxaa loo baahan yahay ha shilin waxaa loo baahan yahay inaad biyo aad ku karkarisid amaba ovenka sidiis aad ku gelisid waxaa kaloo loo baahan yahay inaad iska ilaalisid cabitaanada ay ku badan yihiin citric acid sida lemonka iyo oranjaha waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid cabitaanada aashitada leh waxay kugu kicin karaan gaaska intaas kadib waxaan u gudugalayaa cuntooyinka u wanaagsan cunooyinka jilicsan oo dheefshiidka si fudud u burburin kara sida mishaarida ama shirbada suubka ama koostada sidoo kale ma ahan in ay ku badan yihiin milixda cusbada iyo dufuntaba waxaa kaloo qaadan kartaa cunooyinka dalagga sida mishaarida gelayda cunooyinkaas qamadiga aad ayay kuu caabinaya qofka si fudud ma ku baahanayo fiberna waa caloosha ayay socodsiinaya waxaa kaloo wanaagsan in aad cuntid babayga maxaa yeele babayga caloosha ayay socodsiinaya mar walba calooshaada ay socoto caafimaadkaagu u badan yahay qofka cunto fiicanna wuu qaadan kara waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ka fogaatid sidoo kale waa in aad ka fogaataa stresska
أما ولولك معايا الاسترس كا أما ولولك وحي كيا أما زيادة غاز كا قلبك أوجدن بيو وإن أتكفوهات ضفر كبدن أما سوجيت كبدن حبينكي وعيو وحي كيعين كرا أما يكوه زيادين كرا غاز كا فضلك هادي علامدي عن صوشيك أي كو صورة عن علامدها وحواجبك إن أتبقتت حرمها عفمات waxa ugu horeeyo hadii qofka cuntadii uu ka go'ay sidoo kale hadii aad dhig ma tagto ama saxaradaadu ay noqoto madu ama saxarada dhig soo raacdo iyana waa in aad aada xarumaha caafimaadka sidoo kale hadii miisaankaagu hoos u dhaco ama wax xanuun badan caloosha aad ka dareentid iyana waa in aad aada xarumaha caafimaadka fadlan haylo in aad muuqaalka share gareyso